dadkii siyaabaha kala duwanaa dhaawacyada uga soo gaareen guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaasoo gargaar caafimaad degdeg ah u fidisay dalkani Qatar, oo ay ka mid tahay guddoomiyaha warta nabadda Seyne Maxamuud Warsame, Injineer Axmed Xaaji oo ka tirsanaa dowladda hoose Xamar, iyo dad shacab oo wax looga qaban waayey Muqdisho oo weli ku sugan dalkani Qatar ee caasimadda Dooxa ayaa ka warbixiyay xaaladooda caafimaad, iyadoo TV-ga Universal iyo baaxadda safaaradda Soomaaliya booqasho ugu tageen hoteelka ay ka deganaayeen Dooxa ee garan weydan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh inuu suurtageliyey mar kale in aan isku imaano oo aan ka hadalno xaaladeena caafimaad iyo siday tahay. Muddo dheer oo bil iyo maalmo ah waxaa ku sugnayn xaalad Ilaahay ogyahay. Maantayna waxaan annaga hadleyno oo soconno oo maxaa la yiraahdaa hoteelkii noloogu talagalay degan. Ka gudoomiye ahaan caafimaadkayga aad buu u wanaagsan yahay, waan soo kabanayaa, waa aniga hadlaya oo socdo. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed qof wal noo soo duceynaysay waqtiga badan ducada inoo geliyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxda federaalka ee ka shaqeeyey in aan helno adeegan caafimaadka oo degdeg ah. Qof walba ma uu helo, Ilaahay baa inoo qadaray inaan helno. Dad walaalaheena oo waxa jiraan aanan helin oo Ilaahay uga baryayna inay helaan adeeg caafimaad oo noocan oo kale ah, ama waddankeeni ha ka noqoto ama sideenoo kale jaaniskeeda ha noqoto. Annaga waxaan nahay dhaawacii ka yimid gobolka Banaadir oo markii uu dhacay qaraxii uu ka dhacay gobolka Banaadir, annaga waxaan kusoo baxnay 4 qofood, 3 dowladda hoose ah iyo duqi magaalada iyo gudoomiye degmo. Sidaas awgeed dhaawacii yimid, qofna waa naga baxay, 3 weli waa joogtaa. Haddii Ilaahay idmaayo, waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa maalintii qaraxa dhacay oo 24-ka maalintii ku xigtay baa waxaana soo qaaday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo xiriir fiican ka dhexeeyey awgood ayaan ku soo baxnay. Sidaasaa nala soo qaaday innagoo weliba qaarkeen in badanba aysan miir lahayn ee nala soo qaaday. Waxaan nala keenay Qatar, si fiican ayaa nala kugu qaabilay. Waxaan ahay bukaanka kusoo dhaawacmay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan ahaa hotel Madiina dhaawacii ku dhaawacmay. Anoo dee aan waxba xanuunsan waxba aan ka war haynin baa Muqdisho lay keenay. Haddana waxaa la ii soo qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Dowladda Qatar horta marka koowaad aan u mahad celinayaa, maamulka waxa weeye dee iyo dowladda Soomaaliya madaxdanadana aadmana u mahad celinayaa. Waxa weeye dee waxay noo qabteen, Ilaahay baa noo qaban kara. Safiirkana waan u mahad celinayaa waddanka Qatar jooga Soomaaliya. Ugu dambeenna waxaa halkaasi ka hadlay danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalkani Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, wuxuuna warbixin kooban naga siiyey inta hadda ku hartay isbitaalka ee weli hoteelka la keenin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahay baa mahadlacaa oo isku kan keenay. Walaalaheenni ku soo dhaawacmay siyaabaha kala duwan, qaraxii gobolka Banaadir iyo gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo iyo Boosaaso. Caawa, halkan waxaan ku joognaa 7 qof oo ka mid ah dhaawacii lasoo qaaday iyo 7 qof oo la socotay. 14 qof waxaa haray, 3 qof oo iyaguna isbitaalka ku jira weli aan soo bixin, laakiin 7 waxaa loo soo wareejiyey hoteelkii loogu talagalay inay deganaadaan inta ay u dhamaanayso daawooyinkooda. Insha Allahu Taala waxay ka mid noqon doonaan bukaan socodka howlahooda loogu dhameeyo sida joogtada hadba waxay u baahan yihiin. 3 kalena waxaan rajaynayaa iyaguna inay ku soo biiraan biidnillaahi kariim kaldhow. Marka ugu horreysay dowladda walaalaha nahay Qatar ee u fidiso gargaar caafimaad dadka kusoo waxyeeloobay qaraxyada kala duwan ee ka dhaca caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Cismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.